muqoodu waa ififaalo aragoodana indhaha ayaa ku doogsanaya maqalka waxay isla hoorinayaan ama ay isla dhahayaan waxa uu macna badan u leeyahay inta fahmi karta haa waxaan ku suganahay daawadayaal goob lagu barto diinta islaamka waxaana ardaydan oo ka kooban gabdho iyo wiilal da'yar ah ay soo bandhigeen ama ay wacdaro ajiib ah halkan ka dhigeen kadib subax ay ku wada subciyeen kutubka sarfiga ee laamiyatul afcaalka talaabadan ayaa ah in ubadka loo qurxiyo loona weyneeyo diinta bedelkeed intii loo qurxin lahaa banooni iyo maalaayacni kale ficilo kala duwan ayaa caawa halkan lagu gedgediyey facala facila facula iyo tusaalooyin kale ayaana ka xusi karaa waxaan weydiineyna marka dhanka ayuu wiilasha waayo facula mudaariciila muxuu ku yimaadaa wasanka mudaarica muxuu ku yimaadaa markuu ku yimi markaa sheegto haddii ay wax leeda wax shard iyo shaad haddee leeda waa leeda dhe hadiisan lahayna ma lahade daliilka masheekha meesha uga hadlana noo sheeg da'yarkan fahamkiisu sarreeyuha ka jawaab celiyo facula mudaariceedu muxuu ku yimaadaa facula mudaariceedu wuxuu ku yimaadaa yafcul shardina ma leh shaadna ma leh waxaana iigu daliila fadama min facula zam waayahay shaadna ma leh shardina ma leh waalidiintu sidee u arkaan habbarista caruurtooda waa kuwan ayaga oo dareenkooda ka hadlaya waqtigeediyaa la gaaray waqti badanaa la haqiray waxaa la ogaaday inaan hadda diinta meelaan ahayn oo la aada aan la garanayni waxay joogaan in laysugu yeero oo kaalaya maslaxaddii dalkan iyo ummaddan noo keena adigaa tanaaniini la dhaho ragga marka minahaas guro lahaay oo ka adeegi lahaynana waa adinka oo wiilal iyo gabdha iskale ogaada waqtigiina la joogaa ka faa'iidaysta nasiibkiinu ma huma culummadi waxbaraysana waa haysatihiin dhallinyarana waa tihiin dalkuna hogaan u baahan yahayna culummadeenna caadiyadaah oo ilmaheenna intaasoo kayra noo soo gaarsiiday hadal ma naqaane meeshaan waxaan uga duceyhiina xerta iyo mashaa'iiqda soo tarbiyeys ilaahay waxaan ka baryaynaa diinka sheekh daawud culus oo waabayee saas iyo ka sii fiican wiilasha allah ka dhigo sheekheena sheekh qadar aadan iyo waalidkiis ilaahay ha cafiyo wuxuu jecel yahay adduuniya aakhira allah siiyo ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay sheekheena waa nagu dadaalay allah u dadaalo duca ma naqaan uurka wuxuu jecel yahay kheyr allahna siiyo haddii aad doonaysid adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo telefishinka s m s somali t v waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 436 adigoo raacaya markaa kadib tilmaamaha codka ku xiran waxaa xusid mudan inaad heli doonto adeegyo warbaahineed sida haddii aad doonayso in wax lagu xayeysiiyo tabinta warbixinada iyo in si toosa lagugu tabiyo munaasabadaha xafladaha iyo sidoo kale shirarka intaba waxaa intaasi dheer barnaamijka horumarinta fanka maanta oo ah barnaamij t v-ga ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada fanka daneeya haddaba ma doonaysaa inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka hibada qofka intaa iyo inka badanba waxaad ka heli kartaa warbaahinta s m s somali t v xaruntiisa magaalada muqdisho
وحي فافاينا او انتا كبادانا وحاد نغلس وحريري كرتا اما اد نغس ووئي كرتا نمبر كاقابان افر سدح لح اما بوغو حارونتا تيفيغا او كوطالا اقاقار كا ازغويس كا سيدكا اي مغالدا مغدشو.